muuse waxaan leeyahay markii lagula talinayo carabiya cajabiya gaaliya islaamba kulahaayeen soo bax waa talo xumay saakana waa darob xumaydo wax iska celintaadu aad bay u liidatay waxaan aaminsanahay maanta waxa kugu dhacay inay ahayd waxaad mudnayd dulmiga aad geysatay ana fadi iyo maanta waxaan aaminsanahay maanta muuse iyo dirkiisii dhinacoodii dhulka ogol yahay maantay joogaan halkii een ahayd maanta oo aan talahayana tamar ma hayo shalay oo aan talahayayna tamar baan haynin maan tamar hayana tala maan haynin ilaahay baynu u mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey maanta oo aynu marar badan sheegnay inaynu gaadhi doonno maalinta iyada ah ilaahayna uu maanta xaqiijiyey run ahaantii kuma faraxsanin kumanaanka qof ee maydka ee yaalla inta u dhaxaysa guumays ilaa iyo laascaanood kuma faraxsanin boqolaalka caruurta ah ee agoomoobay kuma faraxsanin dumarka asayda qaaday kuma faraxsanin hooyooyinka goblamay waxaanuse ilaah ugu mahadnaqaynaa oo aada ugu faraxsannahay inuu jabay kibirkii iyo islaweynidii smootsiiskii xukuumadda muuse bixi inuu maanta jabay waxaanu ilaahay ugu mahadnaqaynaa 600 oo qof oo aan waxba geysanin oo isugu jira caruur dumar cul oo maydkoodii wadhayay kuwii laayay intaa aan sheegay inta u dhaxaysa waxaan aada ilaahay ugu mahadnaqaynaa aanu ku faraxsannahay in intaa dhimatay maanta ay godka qabanayaan ninkii geeriyooda isagoo goba iilkuu ku gomaama soo gembiyo waxaanu ku faraxsannahay in maanta ay reka dambeeyeen iyo hablo u gudi karo u argudi kara wixii loo geystay iyo gardarooyinkii loo geystay ubadkoodii la laayay dadkoodii la barakiciyey magaalooyinkoodii la dumiyey iyo weliba anafadii iyo aflagaadadii loogu daray cid intaa beenisa inay ka dambaysay taasaanu alla ugu mahadnaqaynaa kuna faraxsannahay wuxuu yidhi ninkii gebiyey hawonimay fogaysaba danba hoos soo celin maanta waxaan aaminsanahay maanta muuse iyo dirkiisii dhinacoodii dhulka ogol yahay maantay joogaan halkii een ahayd maanta oo aan talahayana tamar ma hayo shalay oo aan talahayayna tamar baan haynin maan tamar hayana tala maan haynin muuse waxaan leeyahay markii lagula talinayo carabiya cajabiya gaaliya islaamba kulahaayeen soo bax waa talo xumay saakana waa darob xumaydo wax iska celintaadu aad bay u liidatay waxaan aaminsanahay maanta waxa kugu dhacay inay ahayd waxaad mudnayd dulmiga aad geysatay ana fadi iyo mootsiiskiinay ahayd waxaan aaminsanahay maanta inaad gaadhsiisay bidaayatu nihaaya inay tahay bilowgii dhammaadka adiga iyo xukunkaaga iyo maamulka aad karsiisantayba halkii ay ku dhammaan lahaayeen inaad gaadhsiisay waxaan leeyahay id ciday ku dhigay ku hadhay hawlahaysaa qolyaha kale ee dulmiga noocaasi haysto waxaad garan kartaan waa hawl la qaban karo hawsha aanu maanta qabanno idinna aad qaban kartaan aadna ku filan tihiin taasaana idinku filan tusaa bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $50 haddaba macaamiil ku shuba $100 oo hel 1.5GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba $20 oo hel 70GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 2 gees reseller xidig 3 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo.